talaadada la soo mooday yaan u sheegay speakerka codkayga iyo sawirkayga marmalay meel walba aad ku arkay in videoga aan duway waxaan ku eray dadka isku laynin adiga cadaalad ka noqo arrimaan maantana tii aan ka talinayna ayaa soo baxday speakerka wax cadaalad ah oo uu yahay malaha dhinaca uu eexday shardigii buu ka booday court order-gii loo keenay ayuu diiday inuu qaabilo wuxuu isku dayey wax aan qaynuun iyo sharci ahayn inuu la imaado adduunka dadka cadaalad baa jira haddaad aragto meel degan oo qabow oo la kala dambeeyo waxa weeye in cadaaladda iyo sharciga iyo qaynuunka iyo nidaamka ee lagu dhaqmo marka waxaan leeyahay speakerka horaanna waan kala taliyay haddana waan kala talinaya meeshan waa meel nidaam iyo maamul iyo maaragtay laga doonayo weeyaan cadaalad darra hadday imaatana fowdaa imaanaysa marka waxaan leeyahay speakerka walaalow ka soo noqo jidkaad ku socoto dadku u cadaalad samee cadaalada ayaa dadka deentaa baa leeyahay wuxuu akhriyey waraaq oo tusaysa in MBA-yada ma aha xisbiga MBA-yada inay dhaheen annaka kamid ma nihin Azimio oo waxaan kuuraha la ridaynaa waxaan la vote garaynaynaa markaan baarlamaanka joogno maaragtay Kenya Kwanza laakiin nin walbo xisbi ayaa maamula xisbiga UDM mowqifkiisa waxa weeyaan waa inuu siyaasad ahaan ka tirsan yahay Azimio laakiin shaqeeyay markay imaato ay KK la shaqeeyaan marka nin walba xisbiga wuxuu siiyay xurriyad oo meeshu rabo ku mar marka waxaa kiciyay horena waan kala talinay shalayto waxaan la yeelanay fadhi shalay fadhi waxaan la yeelanay speakerka waana kala hadalnay arrimahan waxaana ku dhahnay court order oo imaatay in uu xurmeeyo maxaa yeelay meel walba court order ayaa laga xurmeeyaa wuu sheegay inuu helay court order inuu xurmeeyna wuu sheegay laakiin waxyaala aan loo maaragtay munaasab ahayn oo kaleeto ayaa meesha ka dhacay mana la sugin wixii uu soo waday marka waxa weeyaan dareenka ayaa ahaa in uusan cadaalad ahayn maalinka horena waan sheegnay speakerka dhinaca uu u jeexaa ha ka soo noqdo dhinacaas asaga iyo maaragtay wax walbo ha raaco jidka sharciga court order mar hadday imaato hadda keli maaha mar court order imaato berri asaga ay laga yaabaa inay qabsato oo uu filan doono court order in la xushmo waxaa jirtaa wax la yidhaha contempt of court macnaheeda waxa weeyaan kootiniga ayaa lagu noqonayaa waxaa la soo qaadanayaa waraaq oo tusayso speakerka inuu diiday inuu raaco court case-ka oo na garanaysaa macnaheeda taas ayada ah asagee u talaa iyo sharciga marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga caad mudane cabdiraxmaan boor baa lidhahaa waxaan ahay MC-ga laga soo doortay sanguurboona ahaada deputy majority leader waxaa u malayna maanta waxa kacay assembly-ga waa arrin aad u layaab badan oo sharciga aan waafaqsanayn waxaa u malayna baryahan weekend hadda u dambe waxyaala oo maxaa iska socday isbeddel dhinaca Azimio oo leadership-ka ah anagoo London jirno waddan ka baxsan ayaa dad yar oo aan ka badneyn ilaa iyo 7 intay meel fadhiisteen iyagoo speaker-ga la kaashanayaan in ay suubiyeen isbeddel Azimio annaga maanan imaanin inta qalalaasa maanan u imaanin sharciga maadaama aan nahay dad sharci dejin loo soo doortay sharciga ayaan marnay waxaan aadnay political parties tribunal oo aan kasoo qaadanay order stay order oo qorayso in annaga xafiiska aan joogno ilaa iyo maxkamadda go'aan ay ka gaari maxaa u malayna annaga waddan baan joognaa oo sharci kudhisan waddan ma joogna sharci la'aan speakerga inta maanta waa la sugaayey maanta meesha markuu soo galay arrimihii loo keenay horyaalay oo odhaaga ahaa oo la lahaa dadkay shaqadooda wataan ilaa ay maxkamadda go'aan ay gaarto oo order ah waxaan loo taa intuu ka hadlahayaa waxaan loo dirsanin buu galay waxaan u malayni arrimihii boodhku dhexgale arrimo muxuu dhexgalay jaamada anaga aan ku jirno oo UDM inay tahay Azimio inay kala taa shaqadiisa ma aha asaga nin u dirsada ma aha maxaa u malayna ninka rabo maanta inuu ogaado UDM inay Azimio ku jiraan ama Kenya Kwanza ku jiraan registrar of political parties uu aadi karaa wuuna ka ogaan karaa
asaga waaba speaker wuu ogaan kara waraaq uu qori kara registrar of political parties waraaq uu qori kara inuu confirm garay uu ogaado in UDM ay ku jirto Azimio anaga Azimio waan ku jirnaa la shaqeyn baan la leenahay Kenya Kwanza kale nin walba oo la shaqeeya ODM maxaa u maleeyay ODM oo maanta Azimio wax uga weyn aan jirin maxaa jira madax MP oo la shaqeeyaan maanta dawladda nin walba dawladdu isku xariirnaa si fuu dadkiisu wax uga qabto laakiin sharciiga laga ma gudbi karo sharciiga waa sharci aniga maxan waraaq baan u keenay speakerka maanta markay ahayd 5 saac waraaq baan u keenay waraaqdaas oo jaamadeeda ka socoto oo leedahay inaan anaga Azimio ku jirno wuxuu raaci way sharci haduu sharci rabo inuu raaco partigaana soo qoraya oo leeyahay maxaa ku jirna Azimio asaga intuu na wada inta maxay macnaheeda maxaa waaye inuu yareeyo Abubakar Maxamed Qaliif oo majority leader ee dadkiisa inuu yareeyo oo asaga sidoo rabto u marto midana mid harta aan ogolaanayna ma aha waa mid aan ka ogolaanayna ma laho asaga kulli maxaa u maleeyni maxaa la rabaa inuu yahay speakerka maxaa la rabaa inuu sharciiga raaco sharciigi maanta hor yaalay maba ahaanbo Azimio may ku jirtaa UDM Wiper may ku jiraan Azimio ODM Azimio may ku jirtaa ma ahaan waxa hor yaalay wax iska cad waay waxa hor yaalay maxaa waayay sharciigi oo dhaaga la soo bixiyay oo la dhahay nimankan xafiiskooda ka noqdeen la raaco misaal la raacin waxaan kale u dhaxgalay in u dirsaday ma jiro wixii kale waxaan u maleeyay anaga meejir sharci dejis baan u maanay ma ogolaaneyno waanan ku celinay ma ogolaaneyno in sharci darra meejir lagu maamulo mid aan ogolaaneyno ma maanta aan ogolaaneynin bari baan ogolaaneynin sharciiga ilaa meej u dambar insha Allah way isla gaareen way fuurk maxaad way fuurk xaaladda inta ku dambeyn doonta marka hadda maxaa sameeyay inta maanta waxa uu sameeyay meeshana buuq ka dhacay wax uu soo biyey malaha maanta wax kale uu soo biyey malaha hatta judgment kii muu ka gaarin meejir ya majority leader ah ya majority leader ahayn muu ka gaarin laakin midda asaga uma taalo because meejir sharci baa yaala oo order ah sharci baa yaala oo order ah oo dhigaayo inaan anaga xafiiska ku noqono period sharciiga raac wax kale anaga ma qabno wax kale aan wadanna malaha ha ama sentin ya atqane jarwa ayna soo لا وقوعه وقوعه